haboon iyo aragti xiiso leh dawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin oo barnaamijkeenii haweenka toddobaadkani waxaa marti iigu ah Nimca Cismaan Cumar xogeeye arrimaha bulshada iyo qoyska ahna xil dhibaan u sharxan golaha wakiilada waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka iyo TV-ga Star. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبن إذنكو أذكم هاد سنتهين سيدق روح تبضن إي عادي قابشان أما عادي يقو يردين تلفيشن كينا وحان أدو السلام يا بحدة برنامجك تي في ستار تي في دمانتين أبن إذن سلام يا واد مهاد سنتهاي ونندوهي أنا نونو كاغا ما تلين أنا وقتك قالي أنا سيسي مرلا بعد بانكو كولي هي سودا وو واندو إن برنامج كو برنامج كيني هاوينكا شاشو غريسين كو ويديني يا وحي تاي إن لابا غولي أيا شرا هل هاوين باكو شريتا مدحينو حكوتو وحري هاوينكا دستور كو يسوغنو موغلا دور شوينك مركينو يجنو دور شوينك يجنو هاوين haweenku kulsoono ay isku soo sharaxaan say haweenku ugu codayeen maandoomo yihiin cudidii doorashooyinka kuma qaba wuxuu noqonaya xalku ana bismillaahir rahmaanir rahiim horta sida aad sheegtay ana ilay waxa weeyaan labada gole ee golaha guursiga iyo golaha wakiilada maanta haween aan gabadh bayno fadhida laba hablood bay ahaayeen gabadh gobolka awdurka soo baxday iyo gabadhaas baal oo iyaduna gobolka sanad ka timi ka soo baxday marka runtii labada hablood waatii inantii awdalla markiiba ka tagtay maanta waxaan u joogtaa kaliya haweenka waxaan u joogtaa waa baar baarna waxay u baahan tahay garab fadhiisi iyo taageero badan bay u baahan tahay inay hesho garabkeeda oo dhinaceeda fadhiya oo inay hesho haween la fadhiya kuraasidii runtii aad bayna runtii ugu xiiso qabtaa oo weyna u baahan tahay tan kootada aad ii sheegtay kootada way ogol yihiin madaxweynuhu ogolaaday oo bir dhaweyd waxaa jirtay waxaanu leenahay haweenka musharaxiinta ee somaliland saddexda xisbiba waxaanu leenahay guddi u dooda oo 12 qof ka tirsan oo aanu ku jiro aniguna guddidaas oo matalaya haweenka somaliland inta siyaasad xeerka ahaanka siyaasadeed leh iyo inay u hadlaan dhammaan xuquuqda haweenka somaliland ay leeyihiin marka maalin dhaweyd waxaa lagu qabtay bishan bishii ka horeysay moorme shir xataa madaxweynaha ku-xigeenka oo ku jiro oo dowladu qaabanqaabiyan iyo golaha baarlamaanka 7 guddiga oo baarlamaanka ka socota oo ay baarna ku jirto 7 guddiga ah baarlamaanka iyo 12-kaygaas oo isku xiranahay waxaana laga hadlayaa sidii kootada dumarka loo ogolaan lahaa ama dee loo baaskareyn lahaa golaha baarlamaanku inay baaskareeyaan 7 gudigu naga shaqaynaysaa madaxweyne ku-xigeenkuna waafuntii uu ogolaaday oo madaxweyne Muuse Bixi ayaa ogolaaday kootada dumarka in la siiyo walow aanay baarlamaanka ay hor taalo oo aanay baarlamaanku weli aanay noo saxiixin markaa runtii taa kootada waan ka hadlaynaa waxaan leenahay kootada hala socodsiiyo kootadaasna ha noqoto ee kootooyinku way badan yihiin mid ay anaga dadan ugu jirto oo haweenkii runtii khusaysa marka insha allah kootadu waa taas xaggeeda baarlamaankana haweenku inay soo fadhistaan waa rajeynaynaa insha allah haddii la ogolaado doorashadu sidii la doonayo ay u dhacdo markaad leedahay doorashadu sidii la doonayo hadday u dhacdo waan rajeynaynaa bal macnaha hadda noo jeedo macnaheedu waxa weeyaan dawadiga arkay maanta dana aynu taaganahay rabshadaha jira inay ka dhaceen komishinka maanta la keenay meesha madaxweynuhuna baaskareeyey mucaaradkiina uu diidan yahay marka haddii aan khilaaf saa u sii weyn noqonin oo hakisan doorashada insha allah waynu socon doontaa insha allah waan rajeynaynaa waliba inuu khilaaf ku dhammaado oo nalu socodsiiyo doorashadii anagu hankayga waxa weyn inaan doorashada ka qayb galno oo haweenku helaan gaalkaalintooda anaga rabshadahan iyo maxamed iskoorimaadka dan uguma jirto anagu waxbaan u aragnaa haween markay meeshay soo galeen de inay barag u diidan yihiin inaanu meeshii la soo galno oo ay khilaafkan sameynayaanba oo isku raacsan yihiin iyagu haweenku door weyn bay ku leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada laakiin xaggii siyaasadda weli albaabadeedii way ka xidhan yihiin oo saameyn xooggan iyo doorkoodii kuma laha maxay tahay sababtu
runtii sababta waxa weeyaan runtii marka hore dumarka xaggooda waa layra hakinaya oo ma jeclaan inay dumarka hore u maraan raggan oo cadaadis xagga nimanka kaga timid weeyaan sababtoo ah haweenka waxay u baahan yihiin in lasoo dhaweeyo siyaasaddii lagu soo daro loo dhiibo meelaha qaarkood inay ka qayb galaan kuraasadii sida adduunweynahaba ay ka jirto marka inaga dee caadina wayna haysaa oo xagga dhaqankuna uu dumarku ku cadaadinaya haweenkuna uma jajabnayn inta badan runtii siyaasadda oo xataa haweenka laftirkooda ayaan fahamsanaynba intoodii horumarka hore inay dee siyaasaddan geli karaan inay maxaan dhahday kuraasi heli xaq u leeyihiin inay dumarku kaalin weyn ka qaataan bulshada haddana way kaga jiraan oo kaalinta koobaad haweenka ayaa kaga jirta waayo adigu dhaqaalaha maanta boqolkiiba 80 waddanka ka socda dee nimanka taajiriinta ehe iyo iskood isu taagay maahane dhammaan mashaariicda yaryar ama baacmustarka yaryar ee iminka dantu inta badan ay ka socoto hooyaa wada waa haween inamada jaamacadaha dhigtaan inamadan maanta haya xilka kuwa masiira ha noqdaan agaasimyaal ha noqdaan ni bulshada ha noqdaan ninkastoo maanta magac leh waxaa soo saartay hooye sidii doontaba kusoo saartay waddanku markuu burburay ee dhibaata ay dhacday dhexda waxa xidhatay hooye ahayd dibudhiskan waddanku dhismay hooya dhistay waay haddii aanay hooya dhexda xidhanin oo aanay reerkeedii kaafiinin oo aanay iyadu shaqo tegin oo aanay dhexda xidhanin anyway siday shaqo doontaba ha ku heshay aanay shaqo tegin ama suuqa fadhiisato ama dusheed ha xamaasho ama baacmista ha noqoto ama gaadi ha raacdo kolba dhinac waxa ka soo qaado hooyinba dhexda xidhatay marka hooyadu waa tan bulshada soo saartay maanta runtii quruxdaa waddanku leeyahay iyo dhismaha la gaadhayo iyo waxaa lagu faanayna maanta hooya ayaa dhexda u xidhatay burburkii dabadeed hooya ayaa waddanka dhistay meel kastoo ay hooya joogto marka inaga marka hooyadu waa taa waddanka soo dhistay waa tan inanka asluubta la soo saartay waa macalimad gurigii waxay baraysaa afkii bay baraysaa asluubtii bay baraysaa iskuulkii bay baraysaa qur-aankii bay baraysaa ilmaha wanaagsani ama inanka aqoonta leh macalimadiisi waa hooyadii marka hooya soo saartay kaalintaasay haweenku leeyihiin marka in la ogaado hooyo waxay tahay iyo halka ay kaalinta ay dumarku leeyihiin ayaa aada u qurux badan marka kulleytaba ama siyaasad ha lagu yareeyo ama ha loo badiye kulli wata kaalinta kuba taagan maama waxaad ka tirsantahay xisbiga ucid imaaradka bal xubnaha u sareeya ama tobanka xubnooda u sareeya ama ha noqoto guddida fulinta intee haweenaa ku jira runtii guddida anaga kolleyto imika xisbigayga watii waqtigii dhaweyda xishirkii golaha dhexe aan ku qabanay burco ayaa wuxuu ahaa in la isku shaandheeyo xogayaasha marka waati la isku shaandheynta baan weli ku jirnaa oo maanaan soo saarin laakiin daata waqtigaas 7 ayaanu lahayn heer qaran oo xogayaal ah haweenka golaha fulinta waynu ugu jiraan ilaa 7 weeyaan golaha dhexe way ku jiraan runtii haweenku meel walba waynu yaalaan latashashada xisbiga waanu leenahay miiska waanu la fariisanaa oo talada qayb aanu ku leenahay waxaa jira marka meelahan oo kale laymaadaama istejiyada haweenku ku jira xusbiyada iyagoo aan weli haweenku ka dhex muuqanin sidii la doonayay ama intii haweenku ku lahaa inaanay ku jirin ama xukuumadda laftarkeeda haweenku iyadoo aan doorkii xuk haweenku ku lahaayeen ama ay ku yihiin tira yaroo kooban ama 2 ama 3 haddana haweenku inta badan waxay ku doodaan halkay ku kala jiraan haweenku inaanay halkaa wax gaabi ku jirin iyagu inay isku duubnaadaan oo dabadeedna ay sideed waxaa ka maqanay si madaysan u doonaa waxaa ka hortaagan baa isleen horta xisbi kastaaba heerka uu haweenkiisa isagu gaarsiinayo isagaa ka wakeela oo xisbina xisbi dee kuleyto kuma jiro anigtan ogahay waata xisbigayga waa runtaa dowladda kuma lihin haween badan
وسيرة وحيرة ترسم بنا لنا. إن قلها ديجان كده يوا بوحير. وحكوت لها عفر إيه ستحمل هذا. بعدها ممكن وادي أركي واقبت. وسيرة ده لبا مصدح. إن مارياشا ويكويرين هبلو. أقسم ياشا ويكويرين. حتى تي ودم بيسي إمكا وسير قدوم سوسر مدحوينه. سقال كي أمباسدر. قبلنا نكون مشرتو. كنت أرتا ويكويرين. لكن حسبي هذا حسب البيت سجى أيه وطالا هرك وقرسيني لكن أنا كهوان أهم هذا نون هاي لما نحبنا هوان حسب ذا يهون كسومان لان وأن وحنا كان إنا نسقطنا ونو قادنا بعض هوان كسومان لان يا أنا اسكوب كلا تجيبينين إن دين عيو كنت تحسن أمسنا هاي تحسن من كتر شناي وحنا بدون إنا إنا نسوسان هوان كسومان لان حتى يحل دمان مشرحان قلها وكيلا دا إن حس بيجينا إن تيها بلا دون السنين ذي إديقا من نقدار قلها وكيلا دا ما قرتي وي بذيين رونتي لحدة قبل با وي كتلان هبلا بدن باتلا إلا سدومي مقارسة ولو محاند دا دي كوتا لو قلها لدونا إيو أفكو مركو كوتا دا هال ألو قلا دا كوتا دا بو حسين سالح حس بيجينا سالسة لحدة قبل لحظة قبل أنا أحس بيجي بكسب بحر الآن لحظة قبل لحق لح الشخصي أو هوانا وركس ديدي طبعا كأي كوتة أو كشاي دي سي دي أنا قلت برا مكو إن ترتنو وشلا أو ترتنو ولو بسوب حي وإي كوتة كسب هذا ترتن أي ترتمية مركا ترتن كي مركا لقلو ويسوب حي دونا نحبلو إن شاء الله واحد شلا حبلو بدن أو أكتفا أو ديار أو إني كقريب كلام كلها بارلمانك يقول احتجان كذا أو أي كم مقدام محمد هذا حكومة سومرلان أما حس بأحان من طبعا إني كده مقدام أو أي مملكة قفصان ما تتيار بيهن تمركو هؤلاء كنا إني دورتان وهؤلاء أحان سو دورتانا ما تتيار بيهن وأيو مشكلة تشرتا وحويان أي هؤلاء كمان تأنا إسكو دومنانا قصب أي كوت هاي فكان ما تمشي فريدة تمر بصوبة السعر Pokolah bala mereka, masyarakat mereka lelur ni, tumbar pasal sahaja. Rasa kuguri hari pergi, wui percaya ni, wui wudah datangna, wui odini, wui mahad ada yang arah ni, kui ululaini, tumbar berhaya, ya aruh tu. Nih kasta o aimen si kensade, mel gobel kasta hakimado, kabil kasta ha ahado, mel sudora hakimado, deh hakimado kurasa de pergi, mahi tumbar kau kapte. أيام مش نتاعنا، محلو بسكرين، وحن دي بدأ يدب يكره بحين، ميكو هيستان ما تتمرك، وامين، ما كسي أي تاسو دعده، أو أنا دب دم بنو كده عين، وحن قان جاني إن نحاول نصوبحنا، بريتو حاولين كين ونحى، راح ترى أهم بدن أو حساسية أو دمرك أي ليهم بجتة، أو أنا وحبلك قبلين، هذه أي نقطة تعدية ده حاولك لو سمع. For example, kufsiga oo kale to. Waxa weeyaan waxa jira dhibaatooyin fara badan. Marka walow imika xeer laga soo saaray. Haddana waxa weeyaan in badan ba shan gareenaysa oo dhibaatadii ku dhacday aan sheegi karin oo haddii ka heli lahayd meeshii gabadh u tar sheegan lahayd oo u sheegan lahayd oo wixii soo saar sirteedii u sheegan lahayd. Laakiin intay meesha joogto dadin haddii xataa u sheegato wax qabad ma sameeyay. مركز سستيرتيد وإن لقى هلا ميل وربا هواين فديا أو باسكريا دناها عينيهن هواين كوكارهاني مركز سلادرتيد والسكو وافقسني هاي وأنا مفرتشينينا إن ينوصل بحن هواين وحنوتها مركني ميك إيج إنه سومالا سياسة ديدو أما سومالا مرحلة ذو مرحلة ذو قد أكل دون أي سومرتي. أركت هذا أحان حيث كبدلي بعد سلادة. كنت مرحلة ذو أي سومرتي مرحلة سومالا مدحبين يا بيس جدا بي بربر فراق كل عي قبيل سو وحنا وحنا تدال سكيا دعي وحير ما تولق سوق بي ما توحين تاجن هاي حكي أسري سفوتي لكن إنا جا أي خلاف نقول
سومالان هادانا وحويان حرومركا ماتا إنو تاقن هاي ما حميد لوتي لو بحيا إنو بربريا إنو ندب أغو نقونو تي محاد هادا شاليتو ماها إنو هورو أغسي سعود ما ندب دعو أبينو وخالد يحي مركا حان أرون لها قفكستو سومالان درا إنو إلاليو حسلوني دا إيا نبطا إيا حرومركا إنو كارني إيا قرحتا يدل يرد ما تسوق عيسى الماء فاستمر قدوني إنه ما تو حين صوب عيسى أديك كاميرا أو إنا يرى إن كاميرا ذاك كلها بقى وح كاميرا إن ماذا إيه حبلها كصوب عيسى مع ذا كو إسكولات كمان تدكانا يا هل كي أسعدان هل كي وح قدوني يا نو المح وح برنا يا إنه ودن كيسة كش قيستو وهر مر كارسيو مركا إن الماء هاس أو تكسد أسمان ترى أنا وجود دالين أنا متشعر نهاي إنه أولادي دي خورو مرقادو أنا لا سوكر من دباتو إنكي أنا بو أن خورو ولا سوكروني هادين قطو قح إيو دباتو إنا المها يجي كبت بادنا ندونينا إنا خورو مرقادان بان دونينا ربشاد لأنا إنو إرميهي كو خورو كو كوران دونينا كي تام عادة كبحي إنو وحبر الشديسي وهلو جساء إيجيدو وشاقه لان ربا إنا بطي إنو ودن كي حسنونو كون أولادا لو باهيهي إن هو يدي دبته ده كسر ده أي سلك دكتور نستعلو بهيه مركب ودن بحبهيه حسلوني وحن أورن لها ودن كيانا حسلوني أي إنو طلع نبض بنا إنو طلع نبض إنا وضع إلشانو رج إيدو مربع أي نور الله نبض حلا إلاليو هرم الله تك ودن كان حلا إلاليو وهذا كده ما لنا حبت يانو رادي حل هذا كده ما نكرا حبت يانو رادي haweenku inta badan iyagu waxay tilmaamaan inay wax ka maqan yihiin ah kuraastay ku lahaayeen siyaasada ci baarlamaanka ci golaha ama xukuumadda inay ku yeeshaan intii haweenku ay kale yihiin marka la eegayo iyaga dhexdoodi waxa ka maqan wax isku ogalaanshihi hadeen soo qaadano haday imka gabadhiisa soo sharaxdo way yartahay in haweenu u codayso hadana inta badan u codaysa waa haween horta taas way jirtaa dabar hore kala jajabka ku jiray san ku sheegay in qabiil lagu doorto oo la yiraahdo maanta reer hebelba ayna u reer hebel istoornayna marka waxaan soo saarnaa in kaas reer hebel ama waa dumaashigi ha noqdo ama walaalkii ha noqdo ama ninkeedii ha noqdo ama sidigeed ha noqdo waxa la oranayaa maanta qabiilka reer hebel ninkaasa u sharaxan ee maanta waa in ninkaas soo saarnaa haweenidii iyadoo fiirinay ba inay iyadu meeshii goob ku leedahay ama ay iyadu xataa xaq u leedahay inay doorashada ka qayb gasho ama ay de ehelka soo saarto gabadh qeybkeeda ayay gelisaa sheekadii markaasi saas ahayd laakiin maanta waa run weyn kama qayb yihiin maanta labada inanta kaliya meeshii joogta ayay joogtaan haddii ay xilli lahayn markoo isku duubnaan lahayn de hawo dumar badan baa soo bixi lahaa laakiin taasi horey u dhacday laakiin maanta ma dhacayso maanta gabdhaha waliba way taagan yihiin inay doorashada ka qayb galaan inay kursiga buuxiyaan inay baahida haweenka halka ay ka cabanayaan ay daboolaan inay kuraasi ku yeeshaan hadday noqoto dowladda hadday noqoto maxaan raaday xisbiyada hadday noqoto baarlamaanka hadday deegaanka noqoto waan ku tala jirnaa inay dumar haween badan soo baxaan waana fahmeen dumarkii hadda isa soo saarayaan waxaana isticmaalayaan bahda haweenka hadii ba ay dhacdo ay sidaasi dhacdo aad idinkaba ka dhawaajisay maxaa isleed haweenku way ka bedeli karayaan siyaasadda soomaaliland kulanta waa isbedelku nigu qorta qofku bini-aadamka marka uu doonayo in la doorto dalil buu arkayaa shaqsigu nuux isleexi dhalaysha waa dabuuli kartaa haddii aad halkaa tegi lahayd waxaa waxba ka bedeli lahayd ama hogaamiye xisbaha noqdo أما هو جميع وطنك أو مذهبين هنقضوا أما هنقضوا بحد هذا يحبين هؤلاء أو يدون إيش سوى شرح ذي هم يقفوا كتير وإن يثبت الصمام هم أهان سي هؤلاء كو هذه أي حيلان هالكودة وحيالا بدن با كا إسك بدن يو ما أنت عدقو الدورتي حتى نبين كفرستو دي وحي عدقو أوبا هنيدين هؤلاء هنوان سو ساري عدقو كفر يتشت adigan duniya inaad adigu koob kaalinayso inaad heshid meel aad adigu berito kasoo jeesato anagu waa sii socona laakiin waxaan raadinayaa kursiga aad adigu berito fadhiisan lahayd adigu dhalinyara oo maanta soo kacay marka in haweenka wadanka qayb ka qaataan waa muqadis waana xal raadin nabadeed iyo horumar labadaba
haddii la oran lahaa xil aan ka weeg baa lagu magacaaba adiga ahaan maxaad oran lahayd in lagu magacaabo anigu islaam baan ahay horta runti xadna waan leeyahay aniga halka ay diinteydu ii ogoshahay halka ugu sarreysa waan jeclahay inaan ka qabto inta dumar ahaan loo ogolayay halka u sarreysa ilaan madaxweynuhu baa naloo ogolayn iyo ku xigeen labadaa malihiin laakiin kaalmaha kaloo dhan waan qaadan karaa waanan qaban karaa halka ugu sarreysa haddaan helo waan ku rajan weynahay meesha ugu sarreysa inaan qabto hadday noqoto horumarka waddanka iyo waxqabadkiisa haweenku intee leeg bay ka qayb qaadan karaa runtii wax weyn bay ka qaban karaan horena way uga qayb qaateen oo horta anigu kuu sheegay dhismaha waddanka ma haweenku iyaga kuu ka ah waxqabadka haweenku mid hooseeya maaha aniga shaksiyan haddii aan iskaga kaa sheekeeyo waxyaalaha badan ee aan doonayaa inaan waddankeena ka qabto ama aan haddii aan tago golaha baarlamaanka meelaha aan saari lahaa isha waa dhowr siyaabood saddex shay midi waa caafimaadka oo tuulooyinka gobollada meel bay caafimaadku ku yartahay in goobaha caafimaadka la badiyo oo tuulo walba meesheeda caafimaadka loo geeyo for example hooyooyinka cillada ku dhalaya ee aan haysanin dhakhaatiir MCHD ay ka yaryihiin gobollada qaarkood waa maxaaday aada uga fog oo loo baahan yahay in la sameeyo goob joogta ah oo caafimaad oo ay joogaan dad fayadhowradii caafimaadka sida umulsooyinka iyo neersinkii wax qaban lahaa iyo doktor loo sameeyo halkaa ay hooyada inta lala soo carariyo embalasi loo saarayo in loo sameeyo goob caafimaad oo wanaagsan oo ay ku umul hadday noqoto caafimaadkeeda kale hadday noqoto waayo waxay aad bay dhibaatada hooyada ugu jajaban tahay marka in goobaha caafimaadka la ballaariyo oo la geeyo tuulooyinkaas ka yara fog magaalooyinka horta taa waan sameyn lahay waxbarashada runtii infact way fiican tahay meel walba way horumartay sali madaxa iyo meelaha suuqyada dadku ku adeegtaan danyarti wadooyinkii bay taagan yihiin suuqa meel walba waxay dhumay dhismayaal baa laga sameeyey dhulkii salimad ahaan jirtay bacadayaasha madiga arka aniga imka waxaan kasoo jeedaa gobolka awdan salimadii gobolku way ku yartahay dumarkii hooyooyinkii dadaalayay ee gidaarada fadhiyey ee soo saarayay hunguriga reerkooda cuntadii usoo saarayay ee maanta danyarta ahaa ee suuqa iska dhex qaaday ma haystaan meelay ku adeegtaan dhammaan salimadii waa la wada dhistay wadooyinkaasa ay la soo fariistaan wadooyinka maalinna subaxiina dowladda hoose waxay ka qaadaa cashuurta markay 10 gaadhan way ka eryataan marka haweenkaasoo kaloo dhibaataysan suuliyo ma haystaan oo hooyadu maanta saaka subaxiisay u timaada halkaas ayay kaadidii iyadoo haysay ku noqonaysaa waana ka siman tahay caasimada iyo gobol kastaba intaasi maystan suuliyaan sameeyo mid marka kuwaasoo kale wax qabad baan ka tilmaami lahaa in wax laga qabto oo qolada dowladda hoose indhahan u tusi lahaa inay meelaha muhiimka ah ka qaadaan ta saddexaad mid baa jirta biyo la-aan baynu sheeganaa sanad walba roob baynu daa dooxaynu leenahay dooxyadaas biyahaasi maanta sanadka markuu da-oo way ina dhaafaan iyagoo maqiiqan ma in la sameeyo dams dhaaman ama biyo xidhinno waaweyn oo biyaha halkaa la inoogu kaydiyo si aana biyo la-aan ugu dhaafto biyahana la farsameeyo oo la gaarsiiyo magaalooyinkii taana waan sameyn lahaa waxaan oran lahaa taana waan diri lahaa waxaan oran lahaa taana hala sameeyo aad baad ugu mahadsan tahay fariintaada u dambeysa ee aad u gudbinayso hooyweynaha waxaan leeyahay hooyweynaha runtii ha dadaalin dadaalkiina inta maanta ahaan kale ee musharaxiinta ah ee dooneysa inay waxqabad samayso isbeddelka ka qayb gasho waxaan leeyahay hore u socda
أن وحنا لهاي دلنيرة ده يدا عنو دلني أولاد يدي أحرق يتمر أحبا حنا دورتين والدين سين بانو نهاي وحنا دونينا إنانو إذنك مانتا دحال إذن كتبنو مركا إليغا مانتا وحلا دورنا يأو دورشد سوساريا ودلنيرة ده دلنيرة يهو رق يتمرو با كالمي والدين وهويون كين بانو نهاي نقرب جوك سدا سسانو لها نيمان كان حيو كود كني ولكن كتب دبوري حسنا وحالنا دنوفرا وكتب دنوسي داي وكتب داي دروشه دمان دورنا ادوغم هاد سنتي وكاغم هاد عيني وكالي نصي سي دوري انت سوحي نوفر دمادي برنامج كيني هاوينكا وكدوني سي تي في كيستا ودوات كيما هالمالين وحيدلو سعتيني سي انيغو للاضم فرحا كم ردا سوحي نوهاي دوري وين اللعنتين هو ديسكوارني مبارك سماله فرسمه دو ويسل مبارك دمان تيو اسكو دوبن فحانو دمان تيني ديگه تيگه ناسي داسي ايو نباد گليو